Matan Sports and Accessories Style waa meherad casri ah oo lagaga furay gudaha magaalada Hargeysa agagaarka Cali Jirde. Meheradan Matan Sports waxaa laga helayaa agabyada kala duwan ee ciyaaraha. Waxana wangalka meheradan ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka socota xukuumadda Soomaaliland iyo sidoo kale xisbiyada mucaaradka. Waxaanay bogaadiyeen meheradan casriga ah ee laga hirgeliyay gudaha magaalada Hargeysa. Inaan ka soo qayb galno munaasabadda furitaanka meheradan weyn oo runtii ah bulsho badan oo reer Soomaaliland ku xidhan tahay gobollada oo dhan, dhalinyarta, ragga madaxda dhalinyarta, dad badan ay ku xidhan Matan Sports oo ah runtii qalabka sportiga iyo dharka sportiga iyo adeegyo badan oo kalaba haysa. Waxaan ku ambalyeynaynaa inanka meheradan furay oo nin dhalinyar ah oo nin ganacsada ah, waxaan ahaa Xasan, ambalyeynaa Ilaahay ha barakeeyo. Waxaan rajeynayaa inay fido Soomaaliland iyo meelo kale oo Soomaaliland ka baxsanba inay gaadho insha Allah. ganacsatadeena waaweyne runtii halkan ma ka soo bilaabeen meel fiican baa soo gaarsiisay. Aad iyo aad baan kugu hambalyeynaynaa aniga xildhibaanka waxaan nahay ragga ku xidhan meeshan ama meheradda ama goobtan ku xidhan. Caawa waxaan isku nimay inaan dhiirigelino oon garab istaagno Xasan yare oo nin aad iyo aad annaga nagu qaaliya ka xidhi kubad cag ahaan oo muddadii uu meheradda kala joogay aanu aad u xidhi lahayn oo annagoo boora ma joognaan odhan jiray alaabta degdeg noogu soo dir aan u baahano noo soo dirayey si degdega markaa alaabtii nooceedii aad u baahato gobolkaa joogtaba kugu geynayey. Aad iyo aad maatan isagoo meherad uu leeyahay oo qalabkii sportiga ah aad iyo aad baan u soo dhaweynna ka xidhiidh ahaan anoo ku hadlaya afka xidhiirka. Waxaanan leenahay Ilaahay kuu barakeeyo insha allah cid kastoo maanta taajiriinteena waaweyne ganacsateena waaweyne nin waliba qaar baa baasheere madaxa la saare nin caluguyba jira ka bilaabay qaar baa ka bilaabay kaaryoone qof waliba meel buu ka bilaabaa insha allah. Waxaan rajaynaynaa inaanu ku kulanno adigoo ganacsigaaga intaa kasii weynaaday oo kasii koray. Sharaf weyn bay ii tahay anigoo ku hadlaya afka xidhiirka ciyaaraha fudud jumhuuriyadda Soomaaliland inaan ka qayb noqdo furitaanka meheradan Matan Sports oo gaar u ah bahda ku aftirsata sportiska ama ciyaaraha noocay doonaan baha ahaadaan. Sida la ii sheeganay inankani marka hore wuxuu ahaa inaan shaqaala ah, waan ku faraxsanahay qofku inuu han yeesho uu ganacsi furto. Annana diyaar baan u nahay haddaan nahay xidhiidhadii kala duwan, xidhiidhadu way badan yihiin oo waa 8 xidhiidh iyo olombikada. Marka insha allah iyagana halkan aan farin uga dhareeya waxaan leeyahay inaan ka hadlo hiiliyo hal garab istaago bahda sportiska noocay doonaan baa ahaadeen waxaan leeyahay ku xidhma. Isagana waxaan leeyahay Ilaahay meheradda ha ku barakeeyo, meherad khayr qabta insha allah biidnillaahi kariim ha kaaga dhigo. Caawa aad iyo aad bay qiimo u leedahay inaynu dhiirigelino sportiska hadday tahay agabkooga iyo hadday tahay ciyaarideeda iyo haddii ay tahay in maxay ahayde la daawado oo la dhiirigeliyo. Marka kulli waa qayb ka mid a uun in agabkii goobtii lagu yibinayay aynu caawa xadhiga ka jarno. Ka xisbi ahaanna kulley Xasan horey baan u soo wada shaqaynayo isagoo jooga shirkadii kale uu shaqayn jiray ayaanu markii koobka gobollada la ciyaarayey ayaanu dhammaan gobollada agabkooga dhan annagu aanu ka qaadanaynay si aanu gobollada ula qaadano farxaddooda. Sidii oo kale insha allah waanu kula shaqayn doonaa walaal, waanaanu ku garab istaagaynaa. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa walaalkay Xasan oo isagu gartay inuu dadaal sameeyo oo uu kow ka bilaabo oo uu heer sare gaadho. Walaalkay waxaan leeyahay hambaliyo, qof waliba ciyaaraha meel buu kaga jiraa. Qofka sportiska keenayna waa bahdii ciyaaraha uun anigu kamarowda jeex ahaan ucid ahaan waxaan leeyahay Xasan hambaliyo, hambaliyo, waanaanu kula shaqaynaynaa xafiiskayagiina xisbiga ucid ee gobolkuna laba tallaabo kuu jiraa, meel dhow baad nooga furtay, aad baad u mahadsan tahay. Caawa halkan waxaynu joognay inaynu xadhiga ka jarno meherada Matan Sports oo runtii maxaan ku lahaayey aynu caawa xadhiga furkeeda u taaganahay runtiina nin dhalinyaro oo maxaan ku lahaayey aad noogu qaaliya oo Xasan oo marka horena ku jiray maxaan ku lahaayey iibinta qalabka sportiska ku dhex jiray. Caawana aynu u joogno inuu furto meherad uu isagu maxaan ku lahaayey deemulkiila ka yahay anagu xidhiidh ahaan xidhiidh kubadda kolleyga haddaanu anoo afkooda ku hadlaya aad baan ugu faraxsanahay. Marka horena waan ku xidhnayn Xasan, imkana waan ku xidhnaan doonaa Xasan maxaan ku lahaayey haddii aan yara sidii uu gudoomiye xuseen ku sheegay Xasan waa nin dhalinyaro oo qalabka sportigana aad u kala yaqaana. Tusaale ahaan sidii gudoomiye xuseen ku inoo sheegay adigoo meel kale fog jooga waxaad u soo sheegto ood ku jiraaday Xasan u baahanoo saasan u baahanay isagoo oon maxaan ku lahaayey sidoodii oo sidii loogu talagalaya Xasan dhageen ugeelka iyo maxaan ku lahaayey iyo tayada qalabka sportiga mar koowaad iyo mar labaad waa anigu dhinac taaganahay waanu soo dhaweynaa. Oo caawa laga jarayo xafladda xadhiga laga jarayo meherada cusub oo kusoo korodhay dhammaan Soomaaliland soo korodhay
meherado meherad sportsa marka waxaanu leenahay Soomaaliland meel kasto joogan dhalinyarada sportsku meherada cusub ay noo soo koray way inaan soo dhaweynaa een qalab oo sportskaana waa laga helayaa haday noqoto koobkii dirisyadii kubadihii kabihii ayu nooc wixii sports aan u baahanahay meherada cusub oo soo koray marka matan sports aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa bismillaahir rahmaanir rahiim ilaahay baa mahadle aa waxaan joognaa matan sports center oo ah goob lagu iibinayo dreeska sports ka dhammaystiran waxaan halkan aad u hambalyeynayaa saaxiibkay xasan oo runtii meherada inta laga dukaanka inta lagu furay dhammaan bahweynta sports ka Soomaaliland meel kasta jooganba waxaan aad u soo dhaweynayaa dhammaan ciyaartooyada iyo kooxaha ka jira caasimada inay ku soo dhawaadaan oo ay ka qaataan agabkii muxuu ahaa oo dhammaystiran koobabkii biladihii abaalmarinadii qalabkii oo dhan waxaan leenahay soo dhawaada soo dhawaada waxaanu joognaa xadhig jarkii meheradii sportiska ee xasan ee la magac baxday matan sports in xasan taariikhdiisii waa laga sheekeeyey xasanbahda ciyaaruhu ku dhex jiray deeto wuxuu ikhtiraacay in uu bahdan ciyaaraha ee ku dhex jiro direyska ka iibiyo xasan waxaan ku leeyahay weldon in anigu siciid cudhay ahaan magaalada Hargeysa wax kastoo ku soo kordha waan ku mahadnaqaa biyihii baa imika soo kordhay oo mahadnaq u baahan oo maareeyihii nagala jooga dukaankan matan sports ayaa soo kordhay oo xasan nagala jooga iyo bahdii ciyaaruhuba waxa loo baahan yahay dhalinyarada adduunyada waxa la samaystaa wax la yidhaahdo A job iyo B job haddii aad master tahay ama aad degree tahay oo ay ku suurto geli weydo inaad master-taada ama bachelor-taada shaqo ku hesho always make B job B job tan oo kale la yidhaahdo dhammaan bulshooyinka reer Soomaaliland waxaan ugu bishaareynaynaa oo u sheegaynaa inaanu keenay ama aanu sameynay adeeg sports oo u baahnaayeen waayo sports haddii aan lama koobi karin sportsku waa multi-way laakiin waxaanu isnii bal sportska Soomaaliland dhalinyaradu aad kugu baahan tahay imi koobabkii kale waanu keenay iyagoo waliba tayale abaalmarimihii baa la socdaa basketkoo kale abaalmarimihiigii baa la socdaa orodadii oo kale abaalmarimadii baan keenay iyagana dharkii ay xidhanayeen ciyaartooyadu tusaale ahaan oo kale ama xitaa ciyaartooyada qofka caadiga iskaga xadhigoonaya sportskiya waynu helaynaa qalabkii jimka waan keenay isku joogyo tayalo oon Vietnam ka keenay aan qaarna Turkiga ka keenay isku jiraan kabihii iyagana waxaan keenay sportska ahaa qofku ama running ku sameynayay ama uu ku sameynayay mataqaana fitnesska caadiga dirisyadii garsoorka dirisyadii cagta kuwiinii kubadda waan keenay marka insha allah waxaan ugu bishaareynaa dhalinyarada reer Soomaaliland iyo reer Hargeysa gaar ahaan inaan matan sports aad ka helaysaan adeegtiis aad u sarreyso iyo waliba si dabacsan iyo qiimo macquul ah xamse xayid wararka laanta afka soomaaliga cba tv hargeysa